laakiin haddana markii maayarkii iyo wixii ficilkiisii aanu u adkaysan weynay waxay noqotay khasabte in aarrintii laga hadlo oo arintii ay soo noqnoqotay oo istaagi weyday laba saddex goorna aanu ka hor fadhiisanno maayarka kala hadalnay arrintaa waa odayaal dhaqan oo ka hadlay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer iyaga oo ku calaacalaya in ay joogaan meeshii ugu dambeysay ee nidaamka maamul iyo dib u habaynta somalila waxay ku doodayaan isla markaana ay isku sheegayaan in ay argagax ka qaadeen go-aanka uu qaatay muuse biixi cabdi oo noqonaya maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya waxayna sheegayaan in ay la yaabanaayeen dhowaanahanba ficiladii kala duwanaa ee ninkan lagu magacaabo muuse biixi oo hogaamiyaha maamulka s n m ah uu qaadayay odayaashan ayaa sheegay baaritaano ay sameeyeen iyo xiriira ay la sameeyeen odayaasha beesha habar awal ee uu kasoo jeedo ninka lagu magacaabo muuse biixi cabdi in ay ku ogaadeen in muuse biixi uu qaatay go-aan ah inuu noqdo qeyb ama dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalkee soomaaliya ee looga arrimiyo magaalada xamar ee caasimada soomaaliya odayaashan ayaa se genafka ku dhuftay islamarkaana sheegay in ay hubkooda qaadan doonaan oo si la mid ah maamulka magaalada muqdisho waxay ugu yeereen oo ay ka wadaan dowladda federaalkee soomaaliya ee ummadda soomaaliyeed oodhan ka dhexeysa ay ula diriiri doonaan maamulka muusebixin waxay odayaashan ku doodayaan in ay kasoo jeedaan magaalada burco waxay ugu yeereen magaalada mujaahidiinta waxayna sheegayaan in magaalada burco ay tahay magaalo ay kasoo baxeen dhallinyaro badan iyo sidoo kale saraakiil s n m u diriray waqti badanna sida ay sheegeen geliyey in ay noqoto somalilan waddan gaar ah somalilan soddonkii sano ee lasoo dhaafay iyo dhowr gu oo dheeraad ah waxa ay ku doodeysay in ay tahay jamhuuriyad gaar ah maanta se runta ayaa kadaba timid been muddo la falkinayay dantuna waxay keentay in muuse biixi hadda uu odayaasha beesha habar awal si gaara ugu sheego inuu heshiis dhaqaalo badan uu ku qaadanayo uu la gelayo dowladda federaalk soomaaliya islamarkaana heshiiskaas hoosta looga xariiqi doono in somalilan ay noqoto maamul ka tirsan dowladda federaalka ah ee soomaaliya muuse biixi ayaana go-aankan qaadanaya isagoo gebi ahaanba doonaya inuu ku qanciyo beesha isaaq inay aqbasho inay noqoto qeyb ka tirsan dowladda federaalk ah ee soomaaliya taas ayaana waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba nidaamka s s c uu soo afjaray jiritaanka yo sii joogitaanka dhankaas iyo nidaamkii kala duwanaa ee beenta ku dhisnaa ee s m nidaamkii s n m ayaa hadda maanta waxa uu marayaa in si toosa hogaamiyaha maamulkaasi uu u qaato go-aan ah in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira beenta iyo probagandada ay muddada iska dhaadhicinayeen go-aankan ayaana waxa uu sheegayaa in ay noqonayaan qeyb yar oo ka tirsan dowlada federaalkah ee soomaaliya muuse biixi waxa odayaasha isaaq u sheegay in laga doonayo in, in ay qaataan go-aan rasmiya oo muujinaya in ay yihiin dowlada federaalkah maamul ka tirsan waxuu sidoo kale sheegay inay diyaarinayaan gobolada ay maamul ahaan ku geli doonaan dowlada federaa gobollada ay ku geli doonaan ayuuna sheegay inay noqonayaan gobolka waqooyi galbeed oo hargeysa ay caasimadu tahay berberana ay ku jirto gobolka awdal oo boorama ay caasimadu tahay iyo sidoo kale gobolka tog dheer qeyb kamida si gaar ah magaalada burco oo ayba isku haystaan ciidamada xaqudirirka s s c iyo sidoo kale nidaamka s nm balse muuse biixi ayaad ku adkeysanaya in burco iyagu ay ku adkaan karaan oo ay ka dhigi karaan nidaamka somalilan halka xubnaha xaqudirirka s s c na ay sheegayaan in burco ay ka mid tahay deegaanada s s c islamarkaana guud ahaanba gobolka togdheer uu dhanka deegaanada s s c marayo marka la dhisayo maamullada kala duwan ee gobollada waqooyi oo noqonaya labada maamul ee khaatumo iyo sidoo kale somalilan waxaase laga yaabaa in uu soo baxo lana aqoonsado maamulka no la yidhaahdo maakhir oo ka talin doona dhinacaas iyo sanaag iyo deegaano kale oo ka agdhow waxaana la rumaysan yahay maamulkan maakhir in laga dhisi doono deegaano ka tirsan gobollada sanaag iyo bari taas oo muujinaysa inuu noqon doono laba gobol oo noqonaya maamul ka tirsan dowladda federaalka ah ee soomaaliya arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ay soo afjarantay wixii la oran jiray somalilan islamarkaana muuse biixi ayaaba hadda qalinka ku duugay inuu noqdo qeyb ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya odayaasha beesha isaaq ayaa si aan ka gabasho lahayn caawa warbaahinta ula wadaagay iyagoo ku dhawaaqay inuu muuse biixi qaatay go-aanka ah inuu noqdo maamul ka tirsan dowladda federaalk ah ee soomaaliya odayaashu waxay sheegeen odayaashii burco in gebi ahaanba ay warkaas diideen waxay sidoo kale xaqiijiyeen in odayaasha beesha habar awal ay warkaas ogolaadeen oo og soo dhaweeyeen waxaa sidoo kale odayaashan hadlay ay sheegeen in laga doonayo dhalinyarada aqoon-yahanka haweenka iyo waxgaradka somalilan sida ay ugu yeereen oo ay ka wadaan dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha isaad in ay qaataan go-aan arrintaan lagu wajahayo isla markaana lagu soo dhaweynayo ama lagu diidayo reer burco iyagu warkooda waa caddeeyeen waxayna ganafka ku dhufteen wax walba oo la xidriira in ay noqdaan maamul ka tirsan dowladda federaalka ah ee soomaaliya arintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in burco ay noqon doonto ubuucda khilaafaadka bilaabanaya iyo sidoo kale meel dhinacyada kala duwan ee kasoo horjeeda midnimada soomaaliya unoqon doontaa gabaad iyo meel ay ku gabbadaan odayaasha burco ayaa waayihii dambeba si weyn kaga soo horjeeday nidaamka muuse biixi waxaana tani ay ka dhigan tahay in nidaamka muuse biixi uu wajahayo khilaaf gudaha ah culays gudaha ah dhibaato bannaanka ah dagaal bannaanka ah iyo sidoo kale siyaasad xumi gudaha iyo dibadaba ah siyaasad xumida muuse biixi ayaa saameysay gudaha somalilan iyo dibadda somalilan si iskumid a ayeyna u saameysay arintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba uu fashil kusoo dhammaaday jiritaanka iyo sidoo kale waxwadalahaashiyaha nidaamka s n m iyo sidoo kale s s c labadan dhinac oo wadaaga xad iyo sidoo kale darisnimo isla markaana qaar kamida gobolada wada degan ayaa waxa aa si weyn ukala fogeeyey saraakiisha s n m oo iyagu xabad aaminsan saraakiisha s n m ee xabadda aaminsan ayaa dhibaateeyey dadka gobolka awdal iyo sidoo kale shacabka magaalada boorama balse shacabkaas oo inta badan aan dagaalka jeclayn shaqadooda ugu badanna ay tahay waxbarasho ayaa qaatay go-aanka ah in ay meel mariyaan guud ahaanba nidaamkan iyo sidoo kale qaabka la doonayo in loo meel mariyo nidaamka muuse biixi ayaase wax walba mar kale fashiliyey iyagoo haddana hubkii la soo baxay iyadoo markii hore la iska iloobay beeluhuna ay arimahaas ka indha saabtee beelaha ayaana qaatay go-aanka kama dambaysta ah ee meesha ka saaraya sii jiritaanka nidaamkan iyo sidoo kale in uu sii shaqeeyo ninkan lagu magacaabo muuse biixi ayaa hubkii ay awdal ku baabi-iyeen oo kale la aaday dadka gobolka sool balse dadka gobolka sool waxay sheegeen in aysan u samri doonin sida dadka gobolka awdal oo taas bedelkeed aysan aqbali doonin in beelbeel beel kale ay u duwladeyso iyago oo ugu dambeyn xabadda iyo sidoo kale si toosa ee waranka la isaga aslay midiyaha ayaa dhinacyadu ay gacmaha ku haystaan waxaana mar walba dhici karaa in xabaddu ay ka baxdo afka fuuqa waa xabaddu ay ka baxdo qoriga afkiisa taasoo ka dhignan xaaladdu ay kasii darayso warqabad t v ayaana idiinsoo gudbin doonaa xogaha rasmiga ee la xihiira jabka soo gaaray nidaamka muuse biixi oo ilaaya hadda ku wareersan go-aanka u qaadanayo iyo sidoo kale kayla dhaanta beelaha isaad